عسى الله يدعو أنا تشوي عاصمة الصومالية هي مقدشو أيها الدقن عاوة وصيو هربسو النظيم كدب الحالة عكرا على عضاء مكي مالي يجد البيئي كشي يدو أفكار اللي قد جاري حالة دي واسخيد وقوب الله اللي اسكو هاي هو هاي الدورة شلا يوم الدكراس اللي حكومة السميسي وضد العكالة سوى هذا يو هذا ووضد مكة المكرمة oo maanta gaadiidka ugu badan ee qulqulaya ay ahaayeen gaadiisiga dad ee xaafadaha Madiina iyo xaafadaha Nabdoon ee magaalada Koolayaasha ay Madiina ka mid tahay oo qaxayay hadda xaaladii caadi ay ku soo noqotay ee wadadii wadadkiisa san jeedan baa dadku caadi u marayaan nabad ugu soconaya dadku marka la weydiiyo xaaladooda waa kuwa fujiyooda habeen ciid ay u taagay dadka magaalada Muqdisho ku nool ee sidoo kale way ugu mahadcelinayaan shacabku dhaqan wareysta xukuumadda iyo mucaaradkaba go-aanada masiiriga ah ee ay gaadheen Muqdisho caawa xaaladdaas ay ku sugan tahay xaaladdu caalami ay ku soo noqotay ma jiraan.